garoonkii berbera ee in badan laga murmaayey ee maras ku dhisayeen ee lahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qorayaa ciidankii waa ka warajay waa shibil maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalo xeebeedda berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegay in xukuumaddiisu garoonkii diyaaradaha ee berbera ee imaaraadku dhisayey ee loo asteeyey ciidamada ay ka bedeshay lagana dhigay mid ay isticmaali doonaan bulshada rayidka ah. Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka sheegay mar uu dhagax dhigayey mashruuc lagu ballaadhinayo biyaha magaalo xeebeedda berbera. Garoonkii berbera ee in badan laga murmaayey ee imaaraadku dhisayeen ee lahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qorayaa ciidankii waa ka warajay waa shibil maanta wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airborka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaradda degaya wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maraya. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn waa 5 kilomitir oo ka weyn oo dhinac walba u banaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro waxaanu ku talagelinaa inuu noqdo garoon dekedeg ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xiran ka dheereeya tareenka ka dheereeya baabuurta haddii lahay dhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, biriga waa laga imanayaa, meeyar magaalada biyaha u badi, wadooyinka sii kordhi, nabadgelyada sii xaji, intaasaan kugu sirdaraya. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalo xeebeedda Berbera.